iyadoo maalinnimadii shalay ahayd xubno ka mid ah shirkadda Salama Bus oo ah shirkad u kala gooshta dhammaan gobollada dalka Soomaaliland ay shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Burco, isla markaana ay ku sheegeen inay xilalkii kaga qaadeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha guud ee shirkaddani Salama. Gudoomiye ku xigeenka shirkaddani geestoodan waxa iyaguna shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiska shirkadda Salama ay ku leedahay magaalada Burco, isla markaana jawaabada ka bixiyey arrinkaasi ka soo yeedhay xubnahaasi. Gudoomiyaha guddida fulinta shirkadda Salama Bus, Cabdi Maxamed Cali, gudoomiye ku xigeenka shirkaddaasi Yuusuf Maxamuud Ducaale, xogayaha shirkaddani Xamse Cabdiraxmaan Maxamed, kana mid ah mulkiilayaasha shirkaddaasi, kuwaasoo sheegay inaanay wax xilo ka haynin shirkaddaasi isla markaana ay ka mid yihiin xubnaha shirkaddaasi, isla markaana aanay cidna xil ka qaadi karin, cidna xil saari karin, kuwaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale laamaha ammaanka ah ugu baaqay inay shirkadda maamulkeedii wax iska bedelay aanu jirin. Halkan waxaan maanta war saxaafadeedkan aanu u qabanaynaa war saxaafadeed qaldan oo shalayto miidiyaha la geliyey oo ah xubno ka mid a shirkadda Salama City Bus ay xilalkii ka qaadeen maamulkii shirkadda Salama City Bus. Waxaanu u sheegaynaa bulshoweynta caalamka iyo dadka reer Soomaaliland inaan warkaa wax halaalay iyo wax ka jira aanay jirin, nimankaasina aanay xilna ka qaadi karin, xilna saari karin, xilna aanay u haynin shirkadda Salama City Bus. Rag qoysnimo ku hadlayay oo si gaara oo reernimo u hadlayayna ay ahaayeen oo la daba fadhiyey oo uu daba fadhiyey guddoomiyaha shirkadda Salama City Bus in labada xubnood ee ay sheegeen inay ka qaadeen xilalka ay ka qaadeen oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Salama City Bus iyo xoghayaha anigoo ah guddoomiyaha guddida fulinta shirkadda Salama City Bus, cidda Salama City Bus in maamulkeeda iyo xaqlayaasheeduba ay aniga ay hoos yimaadaan, cidina aanay si gaara u isticmaali karin magacaanay lahayn. Waxaan dadweynaha ogeysiinaynaa in labada xubnood ee la yidhi waxa laga qaaday xilalkii iyo xubnaha kale ee shanta ah midnaba aanay waxba ka jirin, kuwaasina qaab beelaysan oo reernimo ay ku hadleen dhammaan xafiisyada shirkadda Salama City Bus. Waxaan ogeysiinayaa in ay sidii hore ay ula shaqayn jireen in maamulka shirkadda Salama City Bus, in guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha sidoodii uguna amarkii uga qaadanayaan. Halkan iminkan idinka hadlay waxaay kadhawarkii xafiiskii dhexe ee shirkadda oo anigaa fadhiya ka hadlaya ee ku qabanayaan u shirjahay. Nin la eriyeyna dee xafiiskii ma fadhiyi karo, hadduu isagu maamul hayo xafiiska ku qaban lahaa. Shirkadda erigeeda qofka la bedelaya wuxuu leeyahay qodobo, wuxuu leeyahay qawaaniin, wuxuu leeyahay xeer la raaco. Shirkaddu waxay ka kooban tahay 14 xubnood oo aas-aasayaala. Halkan waxay ku qoreen 8 nin baan weerinaba yidhaahen 3 xubnood ee guddoomiyadu oo fadhiya. Marka 14 tahay ee 8 leeriya maxaa haray? Waa meeri kartaa 8 qof, 4 qof meeri karaan. Waxaa idin sheegayaa marka dhammaan baan u sheegayaa laamaha dowladda, waxgaradka, xafiisyada Salama City Bus inaan wax la eriyay midnaba aanay jirin, sharciyadna aanay haysanin ay wax ku eriyaan. Halkan waa naga ku hayna sharciyadii shirkadda. Waa argasino TV-yada iyo websaydada iyo YouTube-yada oo daawateen waxay cuskadeen, miyaa arkaysaa ma sharci ay ahaayeen cuskadeen? Ma jirin. Waxaan leeyahay de 5 qof waxba ma eridootay, 5 qof oo aan waliba ahayn guddidii shirkadda ayaa shalaalka istaagay oo midiyaha ka hadlay, 5 qof waxba ma erido, imiga 5 qof aan ku wada soconaa, mana oran karno shaqsi waan erinay. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.